على الدقيق يقولوا بقى باريا وطبعا هوريال خطر سن تي في قلم الصوماليه ما تي ومالوين ومالن قيمه يقدرن ولا بلشده الصوماليه ومالن فرحات يبرين دريميان دمان ومدى الصوماليه ومالن لقى جوري حب كيكم الجارك ولو جوري حب دولة فدرالة أو كاملة طبعا واحد داول سن مدحونيه جمهورية الصومالية وخطبة وين كسو جيدي مدشي لغو رجيني حلقة أما لغو داريني مدحوينها عصوب دولة فدرالة الصومالية حتى بدا وضايا البرامج كانوا نغلقي بقادون السو فنانة دوين ان هباق وطبعا فنانة دوين ايان وحن جعلها هاي بالمركو هورا ان آن دينسو قدبيو تاريخ نولادك مدحوينها عصوب دولة فدرالة الصومالية بروفيسور حسن الشيخ محمود بل سوى حان جعل هاي تلفونه دا او دبعان ايهو نمبر دو بلاب من دونه ايان جعل هاي انان انتان تلفونه دا انا بلابين ان بل تاريخ نولدك هورتا مدحوينها عصوب ان او دي بساحيب كماريا سوء بل نوغسو قدبيو تاريخ نولدك مدحوينها عصوب بروفيسور حسن شيخ محمود مهات سنب بو عمى محمد محمود حسن بو عمى يا علي محمود حاجة علي دار يا وليبا فنانة دا قران كيان ناك فردي دا اذي لهان كامرا ما ندا فرسوما يغانين تا إلا إيو ومحي مامولكا سراء تيوي قران كسوماليا دا اما قالا دا لندن او آنوغا ما هاد علين انو سيدين تا برنامج كان فلان قين تاوانو كغشا كين انو محيو سو كبرين كرا بروفيسور حسن شيخ محمود يا تاريخ دي سين نولولاد يا وليبا هنان كا لوغا بحيكو ميلغار كا اللو قدبي وحلو يقان فدراليزم أنا لاحظوا بروفيسور حسن شيخ محمود بو عمو وحاو كل شيء مقالة دلائنا جرالاق سي ديستريك اي كاتر سن قبل كهيران سقال يلا باتن كي بيشي نوفمبر سنة كي كون سقال بقول شان يكون تنكي وحاس وحاو كون ولا إلا إيا ساعدة كهر انتي عن لو دورن انتو نقضي مدحوينه وقوه رأيي اي فدرال كا دقم دلائنا ودا چير اي كتال كونفورتا مقالة دمقدشو أغونتي سواح براشو sanadkii 1900 waxa uu ka mid ahaa 1999kii ragii sameeyay jaamacadda Leyda Simad halkaas uu 10kii sano ugu horeeyay uu ka ahaa wax Leyda Din sanadkii 2001 ilaa 2005 waxa uu ka soo shaqeeyay centerka Leyda CRD ee Center for Research and Dialogue oo isagu ah cilmi baaris ama ba madal lagu sameeyay in cilmi baaris ku sameeyso waxa loo yaqaan reconciliation and peace building isu keenida iyo nabadaynta dadka Soomaaliyeed dib u dhiski iyo horumarinti sanadkii 2009 ilaa 2010 waxa uu ahaa consultant ama ballataliye dawladda TFG da ee markaa iyada la soo sameeyay laguna soo sameeyay madashi la oran jiray embassy ee wadanka Kenya 2007 ilaa 2010 waxa uu ka soo shaqeeyay NGO yo kala duwan oo ay ka mid yihiin ururo markaas ama falka Soomaaliya waxa uu kale la soo shaqeeyay ururka la yiraahdo United Nations Development program of UNDP waxa uu kale ka soo shaqeeyay Life and Peace Institute ee hay'adda layda iyo hay'adda kale caanka ah ee layda wax soo saarka iyo nabadeynta Oxford University Center for Refugee Studies wuxuu kale ka soo shaqeeyay madasha layda International Peace Building Alliance ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan Interpeace Department for International Development DFID iyo UNICEF Somalia ma soo koobi kara taariikh nololeedkii بروفيسور حسن شيخ محمود لكن يدو ولي هلكي وحكو برتي غورتي او سو غلاي ان كو سو غودبين دونا غور دمبه ان كو سو علي مكه ما سنتا فورجيو ان على ديق طبعا اسغنا ان وريه كنت سنتي في على ديق ان بو عمي ماريا ادي يد ما حد سنتي هن غار اهان وربحنتي كو سابسناي تاريخ نولاد كما دحوينها دلك الصوماليه لو دورتي حسن شيخ محمود يا هولي كلا دوانا او سو قبتي دا وداي لان نو قيبها دمبنا فلانقين كو سمين دونا وحيابها لا فلان دونا يو سيدا اي هنان كو نقون دونا لا اسبيه كرو waxba ku hagaagi doona maadaama umada Soomaaliyeed ay rajo weyn ka qabaan in dalka Soomaaliya uu ku laabto hanaankiisii hore ee lagu yaqaanay ee masraxyada caalamka uu kaga tilmaanaa balse markii hore waxaan jecelahay Hibaaq oo dhinacayga fadhiisa in aan weydiyo Hibaaq ku soo dhawow warta mar kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed ugu horreyntii waxaad naga warantaa bal sidee dareenkaagu uu noqday markii marxalad kala guuray la gaaray oo dalka Soomaaliya maantay uu leeyahay madaxweyne cusub oo madaxweynihi reer ku meel gaarka ah aan ahayn ah madaxweyne rasmi ah masha Allah aad iyo aad baan maanta oo aan ugu faraxsanahay waxaan dareemayaa insha Allah dawladdan cusub inay noqon doonto dawlad maaragtay umada u soo Soomaaliyeed u hoggaansanto oo si daacad ah
marka maadaama aan dareenkaagu uu yahay mid farxadeed oo aad la wadaagayso ummada Soomaaliyeed taageerayaashaaduna dabcan ay iguna ay kula qaybsanayaan dareenkaaga iyo hal abuurkaaga abwaannimo aadna ka mid tahay gabdhaha hawl abuurka ee fanaaniinta iyo abwaannimadaba isku darsaday ee Soomaaliyeed waxaa jirto suugaantaada waxaad ku cabirtay dareenka dadweynaha iyo rajada ay qabaan marka maadaama farxadaadii iyo rajadaadii iyo fankaagii iyo wixii dhamma aad isku salaysay maxaad is leedahay dad shacabka soomaaliyeed way filan karaan insha allah shacabka soomaaliyeed waxaan kuleyba waxaan filayaa inay maaragtay in dowladooda cusub in si fiican ay ugu faraxsanaato insha allah oo dowlad ilaahay haduu yiraahdo oo waddankeena daacad iyo maaragtay usoo istaagto aan rajaynaya kaalin intee la-eg ayaa laga rabaa shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku garab istaagaan dalkooda iyo dowladooda kaalin buuxda baa laga rabaa inay waddankooda ay u istaagaan ay wax dibu dhiska wax ka qaataan in maaragtay hadduu ilaahay yiraahdo oo dowladda siday maaragtay dowlad wadaa shacabna wax ma samayn karto marka waa tahay waa kugu soo laaban doonaa hibaaqa iyo su-aalahaas iyo su-aalo kale oo badanna waa dabcan waan ku weydiin doonaa oo ku saabsan sida ay wacyihiin iyo kaalinta fanaaniinta soomaaliyeed gaar ahaan kooxdiinna laga doonayo ama laga filan karo aan ku wareejiyo maria oo isaguna barnaamijka qayb ah waatay intaana maria ku wareejin dabcan dadweynaha soomaaliyeed waxay nagala qayb qaadan karaan khadadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira cabdixakiin oo kasoo hadlaya boston oo cariga maraykanka ah oo isagu jecel cabdixakiin markale kusoo dhawo tv ga qaranka soomaaliyeed hallo hallo asalaamu calaykum aad baa ugu xunnahay haddaba dabcan wuxuu maria noo sheegay aasaaskii madaxweynaha cusub ee soomaaliya professor xasan sheekh maxamuud xilliga ku dhashay waxaanse jeclahay inaan mar labaad ku celiyo maria oo aan weydiiyo maria bal waxaad nooga warbixisaa ama aad noo soo koobtaa taariikhdiisii waxbarasho iyo taariikhdii siyaasadeed madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya professor xasan sheekh maxamuud mahadsanid boocame iyo cali deeq wariyaal sarsare oo ka tirsan tv ga qaranka soomaaliyeed aad iyo aad baan ula dhacay habka aad ila wadaan barnaamijka amaba aad iigu marti qaadeen aan idhaahdo 1981 ayuu ka qalin jabiyey jaamacaddii looran jiray somali national university isagoo ka qaatay bachelor engineering ah waxa uu isla markaas ku biiray wasaaraddii waxbarashada ee 1981 waxa uuna noqday macalin wax ka dhiga ama lecturer kuliyaddii looran jiray lafoole sanadkii 1984 waxa uu galay kuliyaddii tababarka macalimiinta oo uu macalinka ahaa amin ayraad halkaas wax ka dhigayey waxa uu tagay 1986 waddanka india oo ka sameeyey master's degree amaba waxa loo yaqaan MBA master's in business administration markii uu kusoo laabtay waddankana waxa uu 1988 noqday macalin isagu waxbara amaba mashruuc macalimiinta oo markaas ay qayb ka ahaayeen ururkii hay-adda qaramada midoobay ee la yidhaah UNESCO oo markaa dowladdii waqtigaa jirtay 88-kii wasaaradda waxbarashada ka caawinaysay intaasi waa taariikhdiisii xagga maxaa la yidhaahdaa IT aan ka hayo hase ahaatee waxa aan kuu sheegayaa waqtigiisa siyaasadeed sida adii weydiisay backgroundkiisa siyaasadda sanadka 2012 waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka 2012 waxa uu aasaasay xisbi siyaasadeed oo la yidhaahdo afka soomaaliga nabadda iyo horumarinta xisbiga nabadda iyo horumarinta oo muqdisho markaas saldhigiisu yahay oo ay xubin ka yihiin ku dhawaad 4,000 iyo ka badan oo qof oo taageerayaala intaas markaa waa taariikhdiisii sida aad la socotaan waxaa laaban doonaa maria arintaas iyo faallo badan iyo waxaanu jecelahay inaan markaan aan fursad siiyo mid ka mid a daawadayaasha telefishinka qaranka soomaaliyeed ee qadka telefoonka kaga qayb qaadanaya hallo asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullah walaal magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso walaal magacayga waxaa la yidhaha faarax axmed waxaan ka soo hadlayaa magaalada nashville gobolka tennessee waddanka maraykanka faarax kusoo dhawow barnaamijka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan halkan dhammaan ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba leeyahay oo uga gudbinaya hawada hambaliyo ciid wanaagsan exactly maanta waa maalin weyn
الحمد لله رب العالمين ومالين وشكرا جالي أمسوا نقضي دولة المدي شيء مشربت شيء ومالين قيمه قارة نبقود بقولة ومدى الصفالية يدمان قاعدة أفريكا فرق وغري وعلى ولا يدمان بعد شرطان بقى هنيا لكم يا شعب الصمال مركة حتى وحلا كي حسن عاد يا عاد فرانكوت ميرا لا هي عكوسة وعقوية تروح تعلوسة تابي وما لو عليكم ما لان الحلقة هذه إدخال وحكى أنا وكم ترسنا يا إنت لكن وعن إلهي هو يسينا يا إنه أفضل ليه هو شعوط كنا جرب جوا كنا دبومد ولا هاي جعنتي شيء متكحلي أو مدة صوماليات وقا تخرق واحد يعني وصلته لأنه قاعدة إسلام بهو على هاي يا تدا إسلام وحوية ما سرح على البلاد والبلاد معناه هاي يا تدا إسلام وحوية كأوقف عن وتدني وصلته وذاتك أو ذاتك ان فارح مركا ان اديغو ما حدسان ما دام اد كميت هي سومااليد قربها كنول غار اهان دلك مريكنكا ان دورشاداني waxay ka dhacday dalka Soomaali waana doorashadii ugu horeysay muddo dheer kadib ee lagu qabto gaar ahaan caasimada Soomaali laguna doorto gudoon baarlamaan iyo madaxweyne intaba sidee marka ay aad u aragtaan maada inay kaga duwan tahay doorashooyinka hore loo soo maray iyo dawladii hore loo soo dhisay inkastoo dawladii hore ay ahayn ku meel gaar tan ay tahay midan ku meel gaar ahayn عدان أنت سواش هكذا جواب ولا روحن أنت كلا هاي أما كذا أنا أركو أنا وروحن هاي نشوا مالت أو دلنجرا وروحن أكون ولا تاريخ الصومالين أنت سو جاري أنت كشك قاري وأمرك هو رجع أنا أرنو رحوين الصومالين أو كذا مرادية أو حلالة لبسط دورته أو لبسط كبت دورشنا عاصمة دولة الصومالية تاسو أهمية كلية تيلاد هاي وحنا نبغى أركائنا التايمر كي أور رجلي يوم الصومالية أي كان وحش ومدة أفرت فدرورة هنا الدورة تغني وحنا نيجا ما في إلام مقطع هنا الصومالية تسوق عند الملل الحمد نشأ أي مرتو هذا يا دم هتصنت أي فارح وأنا كأجل هذا علمني نفكر كأجل إيوه أركت هذا وأنا أحسن يا كو أدن دورة شذا أنا ما أنت دعدي إن وقت هيدا وذا يلو لي برنامج كيف فلنقين تأي إنه برتماع كأجل جرناي مر كأنا واحد جعل هاي إن أم كل أبطوا أبو أنا ده هباق محمد عبد الله هباق إن أذكر قدر هذا واحد كم تأيدت كقربا مدرج جوجي هذا أنا سئاد أدرهم حنون كأيلة هذا هاي دلكي صومالي وبربورسان إيوه إن جعلنا إني دتكو أقول لابتن ذلكير أو حسلو. مركا هذا كيو هذا هو كحد لا يعطي كتاجر يا شادي. دمان أنت أصلا هذا إيش كفكرة يدي. سيدها أصلا هذا أرين ثاني هو حواي وأرين أد لوجسوا نوجسوا ده هذا لكن هذا يقول لك جاري. لنا هيكسن كرو وقت لو. إن سيدي الله يعينه. إن شاء الله وحن كل ما إن ما أنتوا نوكو إن شاء الله وحن رجين إن مت إن أنا كيو مت shacabka Soomaaliyeed in dawladan ay noqoto dawlad naga hilmaamiso wixii dhibaatooyinka soo maray muddo 22 sano kadib ween waata hay markaan aanu xajaclaa inaan fursad siiyo qadka xiga ween balse inta aanan qadka ugu horeeyay telefoonka aanan gelin aan ku wareejiyo boocame oo garabkay muddo fadhiyo aad baan baasantahay dawdayaal wali waxaad si toos ah naga dawladaysaa waa TV qaranka Soomaaliyeed haddaba aanu gudbo gabadh magaceedu leh Nasro oo naga soo saaray London ee Nasro waa markii hore ku soo dhawow TV qaranka Soomaaliya hada ama wayahay Nasro maanta waa maalin weyn waa maalin runtii taariikhi ah falka waran jawigaaga maanta si maxaa dareemaysaa maanta sidee soo wareegtaa ee madaxweynaha cusub ee maanta ee dalka Soomaaliya weeyo waxaanu arkay maalin oo wajid furmay dawlad cusub oo dib loo noqon doona insha Allah waa gartay marka ka waran isla saaran wajiga cusub inuu noqdo asagan insha Allah rajeynaya oo dad soo laaban waa tahay aad baan baahsan tahay Nasri
هذه يا دوما تنتع نصر وححسد مدن عند دوينها الصوماليات دافها عالم كعديت هي أستراليا أفريقيا آسيا يوروبيا أمريكا إدليهان ملكستو عالم كعدنا قد دعوة نيسان برنامج كان توسكا أنا وضد هذه هنا إنه أفرطية صدق ذي دموري يا أبو أنا دو يا فلان قينتها أنا إذن حسنه أو أنا إذن حسوسينه دبال دقة ما أنت دعي يو هنكا صومالي ذو أي هنا قاضي يو حلالي يو حي مركا إنه أران كرنا وناجي إفتين بأوصو بحي وصبيا صومالي أبري وحكو صور ذاتي دي وحكو صور دعيكم يلقارني مور لبيو طبان صناعة إن بدن لغوصو جري مركا آن نراهنو وحسد مدن إن إذي لحان dibato yinkii ku meel gaarka aanu dib u jaleecno oo aynaan dib ugu noqon ku meel gaarnimo oo aan ka faa'iideysano oo aan ka faa'iideysano haduu aabeedmo dawladan iminka ka talin karto masiirka aayaha iyo waa maxay mustaqbalka ummada Soomaaliyeed anoo leey markala ku hadlaya magaca saaxiibadeeda agfadhii abwaanada aan iraahdo waxa mahad mudan maamulkii ka horeeyay madaxweynahan oo si sharaf leh marka maanta u wareejiyay maxaa la yiraahdaa qodob sharaf lehna ka jeediyay iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore iyo idilahaanba intii marka iyagu ku meel gaarnimada naga soo saaray waxa la yiri ninku faabo waa kaa aimka ama ujeedada antaa u leeyahay wariyashan ku yiraahdo Cali iyo Boocmo idinkoo iga raali ma ii kaada ay dambeyso ay dambeyso wax weeyaan inaa yiraahdo wax walba waxba madaxweynahan وأن لا شقيا وأن قرب لسيا وأن عرقلة ذي كوي هرا صهور استاجي كم يلجار كنبكا أيان قبا أنا قرا أيان هاي كلتها مركب بو عمي عليه مداري أدب ما سنت هاي طبعا دونا دو فر بدن خدكم يكوجيران جورا حد كوجير الله ده ده بقرن جعلها ينات بريدة لا أبو ديسو بس إذا يوحى دريم اسمه أنت مريه ده بقرن واسيدا أبو عمو اللي جاي أدب ما سن ما حد دريم اسمه أنت مركو هروائد السلامي عبد الله السماري بو عني علي فناندي قالي يا قطك احبا محمد عبدي قبي اهان مركي شرفة ان تي بيجا خرنك صوماليات كل وحائد الله السلام بيرم ومانت ان لقياس كن يجب دوم مركو هوري ومركي حيقو ومركي حيقو وحان رين رين ايها فوليو ايه برواق alla jifna caawo waxaan ka baxnay kumeel gaarkii waxaan joognaa caawo dumi ah oo dhidibada loo qaatay ilaahay waxaan ka baryay midaas inaysan naga leleen aysan meelna naga marin waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqeysay baarlamaanka guddoonka baarlamaanka ku-xigeenka haweenka u taagan har iyo habeen in aan dalkeennii iyo dadkeennii aan dib u hanano waxaan hambalyo aan u dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u yeeshay maanta dowlad rasmi ah oo gargaar aan ahayn waxaan leenahay madaxweynuhu noqo midkii hantiya dadka Soomaaliyeed iyo matada iyo dalka iyo isbaatiga adduunka nagu hayso oo dhan haddii aan ka baxo hambalyada waxaa ugtid mudan ama aan wada ognahay in muddo ah inaan isku taagnin oo taariikhda ay qoray dawladdii TFG-da ahaada ra'iisul wasaarayaashii isbedelay ahaada wasiiradii ragga ahaa dhalinyarada oo baxalada cusub nagu soo simay ahaada baarlamaankii ahaado dhalinyarada soomaaliyeed idaacadaha mediyada kulli ayagana taariikhda ayaa qoray oo waxaan leenahay maanta usha marba meel bay soo maraysay maanta waxaan ku faanayn waxa toosi barakas waxaan hambalyo gaar ah oo aan la iloobi karnaa qaya madaxweyne Sheikh Shariif T Ahmed oo runtii suuf iyo xanjo isugu soo dhajiyay maanta inaan wadankeena doorasho xaq ah oo shacab iyo baarlamaan iyo kulli haween ay u taagan yihiin waxaan leeyahay guul baan soo gaartay si guuleysto haddana in aan laga harin madaxweyne waxaan baaqale aan u dirayaa ayaga shan iyo labaatankii musharax oo hadda maanta ah madaxweyne xasan aan ka haysano afar iyo labaatankii musharax balanqaadyadii quruxda badnaa ee dalka iyo dadka u balanqaadayeen ma fiican aysan meel gaara la aadi aysan dalka kala soo bixin waxaan jeclaan lahaa labaatankii afartii musharax in ay wixii quruxda badnaa ama hamid quruxda badnaa ee nagala qeybtaan ayagoo si walbaba ku wajahaya dalka
هذه يا أم عطسن ده ده بقرن إن وأنا زود وين إن فكر كا قالي قا دبعا وحنا نرجعنا إن أرين تاسو نقطة ميد أم هذا الصومالي دمير كستو أي جوجان بوهر قشة إن هبة وأنا مخلع سادات كصومالي دمير كستو أي جوجان وفرح سينين هذا قبنا أنت فرح سنة ديت كمتة مركا إن حدي عن الصلاة الله وأنه هل أبور كا جسو جانته ما دام البرنامج كان فرغيت كتب قادني سو فن كاجا رجلا أتقع برتة دردارن كا أتقول دردار ميس ما ده هذا كصومالي قارهان هستن أت مدحوينها يدردارن كوجت لك شيء بل رجلا إذا محاكم إذا هدي عندهم كشيء رجلا إذا كل يوم هستن بحب بارسنت هاي أتكون أكما قلي دونتان هست مقعدو حليلة مدحوينة داعدة كل يوم وحن رجينا أيضا بان لقي سنينا وأنا أقول لك أن أنا أمير المؤمنين أن أنا أمير المؤمنين أن أنا أمير المؤمنين أن أنا أمير المؤمنين أن تسخيره ده لا كوساب سندر دارن كم دحوينا ده عده ده وده اللي هو حمبرتن كجيرنا برنامج كاني فلانقين تا كوساب سنة دورة شدة صومالية ما أنت ده عدي مركان وحن جعل هاي مدحوينا عصب الصومالية يسوق وحنتين ونقضين وهجا فرت سنة صوص عطا حسن الشيخ محمود تاريخ دي سي عبد الله حسين ماريا وقيب كبرنامج كان سلام مركان يسكت صوريي أنت إلى يا حد الأكسون يا مدحوينا تاريخ دي سي إن سؤالك هو بنكوي دينو een abdullahi adigoo halkii nooga si aan ba qaadaya maadaama madaxweynuhu uu waqti soo shaqeeyay oo hawlo kala duwan soo qabtay oo heerkiisa aqoonsi ahaaneedna uu dhisan yahay maxaad si leedahay uu ku soo kordhin karaa dalka Soomaaliya in uu yeesho maamul sax iyo kala dambeyn wallahi ninkan horta waa nin aad iyo aad aqoon sareysa oo sale waa nin ka soo shaqeeyay UNICEF waa nin waxbarashada ka soo shaqeeyay waa nin UNDP da la soo shaqeeyay waa nin diin soo ahaa 10 sanadood
جامعة سمت ونك قيب قال يكون يسجل بقول يو سجاشني تدبودي شركة قاهرة لوجو قبت الصومالية وحوكم يدي هاي يكون يسجل بقول يسجاشني يشنتي بوليتيشنز كي يدت كي انتلكتشوال اندرجرت كها أيه غربي إني نبض دشكة سميان ما هنندل كدبودي سوغر ضافي ودقي أما قحوتي كن نقضي دبود أما باسبور الجانب هاي استا وحن آمين سنة هاي مركح بروفيسور حسن الشيخ محمود إنه سو سائدين كرو إن بدن أو ضد كي يمد دافها عالم كا أي سنسو سائدين كرين مركان تالا ما إن مشرح ما حل دبانا مقف قارا عن أولا جيدة وحن وضا وانين وعيق الصومالي يدبكا إك وحن ليدي وانين فحن سنة يدلاء تباتد ماشي كتبتو جيد كا ماشي او كبحو هدي او قنتا كجيرة دو دي لا مو مبحان موقتاي بركا وانين او ماشي دبكو كجيرو أقاد بمباستاي على ديقو واحا حسود ميدون مركا رادا عانيشن برينا ييتاق نورو كيسا waxay muuqatay in karo in uu sanbad waan in Soomaali joogay uu ka mid ahaa qurba joogti oo dabcan waan in og xaaladii dalka Soomaaliya ku soo jirtay waan in Soomaali ka soo shaqeeyay waan in waxyaabo badan u soo qabtay bulshada Soomaaliya dabcan ee marka aad fiiriso ee musharaxiintu waxay u badnaayeen dad qurbaha ka tagay intooda badan ee isaga waxa la oran karaa ee Soomaaliya ayuu u warhayay waan in xaaladii la socday waan in siyaasadda marka aad fiiriso meelo badan ka soo shaqeeyay wax barashada wax soo qabtay waxaan filayaa inuu wax badan u soo kordhin karo bulshada Soomaaliyeed isbeddel badan nin dabcan aan hubo weeye aan isleeyahay isbeddel badan ayuu soo gudbinay Soomaalida een arinta kale xusid mudan ay rabeen inay weydiiyo waxa kamida siyaasiyinta Soomaaliyeed muddooyinkan dambe sidoo bartaba markii tartan uu yimaado waa la si saadaaliya waxa la yiraahdaa hebel baa laga yaabaa inuu noqdo hebel baa la horeeyay hebel iyo hebel baa laga yaabaa inay maartay isku garab riix ka dhaco laakiin xasan sheekh maxamed waxaweynaha soomaaliya hadda dadku isma hada lahayntii isboo yar aad boo yar laakiin idinku ha eegina dadka saxaafadda eega amin aamir waa saxaafi kamida saxafiyiinta anagoo kala waxa uu saadaaliyay dadka reer soomaaliya oo calama sita oo leh madaxweynaha soomaaliya markaas iyo labadii oday ayaa banaay isweydiinay laakiin mustamaca saadaalinaya iyo inta aan oo leh markaas ninkani waa nina wadanka waligi ka bixino shacabku ay jecel yihiin taas marka aniga waxay gelisay yididiilo ama dareen ah in aan sii baaro oo hadda iminka warqadahan aan hayo aan ku sameeyo internet research اما ان صحفيين اللي كوكلا الا حمر او قرون ان سميه سي انو سو الى تاريخ ده هبا ادو ما حاس لهاد سوماليا مركي اد سياسه ما دام اد هي قف ادي لفتركيد كل لو لو او كور غلا ما دام ابو انا تاي هل ابور كاغن اد كعبرتي سياسه دي مرحله ماشي مريسه يو ديباتا ددوينه هيستا يا ما مركي اد ددوينه اد قاد هذا الحين تو كوغو بدنه ما حاس لهاد ادو يوا صباح مو حاس لها من سوى كلا دوان kuleba een duwanaha kuleba waxa inta ay ugu badneen oo aniga sida hadda haysta doorasho yaan doorana ee u badneen waxay ahayd kuleba een waa la soo sharaxay ama aan wax aan kuleba annaga ma taqaanayo aan rabno loo sameeyo waxa weey dadkaana waa danahooda marka dad waxay kula akeen rajabeela aad aniga maanta kuleba waxaan dareenkii aan ku cabiray in ummada Soomaaliyeed ee aad iyo aad u faraxsan tahay dawladda cusub oo maanta aan helin aan ku darsado Cali oo caqabadaha kale ee jira hadda waxa laga hortagi karaa hadii madaxweynaha cusub uu waxa la yiri qorax waliba subax waliba caynkeed aroor waliba caynkeed Soomaad garan uu ka doorto ama gudaha baarlamaanka anuu dastuurka aad u maan akhrin idinka ayaga aqoon in dastuurku ogolaanayo in wasiir dibadda laga keeniyo in gudaha xildhibaanada laga doorto Cabdullaahi uu soo noqonayna ma waxa ka wada hadii uu aan dhameeyo wax yar mooda boo amuunad i jarayso aniga ku ag fadhiya aad absad iga dhigayso in ma yara kaftane waa sax wey laakiin Cabdullaahi badan baa ku jira khadka Cabdullaahi waa sii deenina aad bicil u yahay taan rabaa in aan tahay hadii madaxda Soomaalida iminka la doortay ay the all gap waxa la yiraahdaa dadkii hore ay ka tanaasulaan oo maskax cusub iyo wajiyo cusub Soomaalidu waa wada naaloon isla dadka hadda soo ayaa yaani baarlamaanka baarlamaanada hore ka duwan gudoonka gudoomiyaha hore ka duwan aad baa maasantiin cali deeq iyo maariya baa maasantiin ay khadadka xigeed daawadayaasha aan ku noqono dabcan dadweynadu fara badan maanta caawa aad bay dadku u wada faraxsan yihiin marka waxaan jecelahay anaga laftigay inaan kala qayb qaadano farxadda ay dadku farxayaan bal inaan idin soo gudbino daawadaha ku jira aan idin gudbiyo halo salaamu calaykum wa calaykum salaam waa in salaam baahda xaafadda ila tv iyo national tv oo Soomaali qaranka aad baan ku salaamaynaa dhamaanta iyo ku soo dhow tv ga caawa habeen weyn waa habeen farxad u leh bal soo gudbi jawgaaga iyo waxa dareemaysaa markii hore waxa jeclahay in magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysaa markii hore
أنتني وأنا هو حقصه واعتمى حافظه ومبلي ماذا أيوة حلا إبراهيم وحكم ما لحد هنا بن إبراهيم بن عيوية إبراهيم صاحب كسر دمو وحلوه مبلي أنا يا أرتا اللي هنا ستون بريج تكتشفت ومبلي ميسدن بعد تي فيجا ماريا وحكم ما لحد هنا كولومبو الله واقف أنت أهد يا أهد بقوم فرحسان هاي هدي أنا قوة هاي مدحوين الصوماليات إن لدورته أو وطن كيلو دورته مثلا صح ما أنت لو ما يقول فرح بلان مبشرته ومحايا لي وطن كيني أيال غلس الدولة هدي كنا هاي أمارتي الدوينك الغصور دي سنة ومدحويني أو قد أورمي مثلا aad baa ma tan tahay in ibraahin badmacay dabcan waxa filaya dhamaan dadka reer sunbridge iyo umbaley iyo soomaalidu dhanba aad bay ku daawanayaan aad bayna kula qaybsanayaan farxadda aad farxaso anaga laftigay u caawa aad baan u farxsanahay in aan ku celiyo saaxiibka Cali Deeq Cali Deeq oo dabcan waxa mooda dadka soomaalida aad bay u farxsan yihiin jawi cusub inuu dadkii u dhashay aad moodo in Soomaaliya dadku barka hore inay wax weyn ay la tahay in Soomaaliya dhexdeeda maanta lagu doorto madaxweyne dabcan madaxweynaheena hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed xafidullah dabcan sidoo u hadlay wajeeday iyo sidoo uga hambalyeenay runtii isaguna aad buu ugu amaanan yahay sida uu u hadlay iyo sida khutbadiisu ahaydba marka taas maxaa la soo oran karaa khutbada madaxweynaha hore ee Soomaaliya iyo sida wanaagsan uu u hadlay waa mahadsantahay horta marka hore waxaad moodaa in Soomaalidu dhinac kasta siyaasiyiin iyo shacab ahaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedba ay daaleen ayna doonayaan markaan in nidaam iyo kala dambeyn iyo horumar la gaaro taasina waxaad ka garan kartaa in iska qabsiga badnaa iyo is-eedeyntii badnaa ee meesha ka baxday shacabku marxaladii kala gidisnaa inay ka tabar dhigeen oo ay doonayaan cid si daacad ah u hoggaamisa siyaasiyiinta laftirkoodu nin kasta oo kursiga u tartamay way ogyihiin inuu shaqsi uu ku soo bixi lahaa laakiin haddana ay danaynayaan qofkii ku soo baxa in aysan jilaafayn oo ay leeyihiin waa la shaqeeyaan intooda badanba waxaan ka garan kartaa qodobadii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sidii uu uga hadlay inuu ku tilmaamay doorasho cadaalada tii ugu horeysay dalka Soomaaliya lagu qabtay muddo 42 sano oo ku sheegay hadaladiisa kale waxaa ka mid ahayd in uu il uu on the spot si toosaba u yiri ciidamada qalabka sida laamaha amniga qaybo kala duwan ee dowladda waxay ka amar qaadanayaan inuu madaxweynaha hadda la doortay si uusan amnigu u noqon mid la isku halay oo ay laga faa'iideysan waxyaabaha arqalada iyo midna aysan u imaan taasna waxay ku cadeynaysaa sida wanaagsan ee heerkii uu soo gaarsiiyay xukuumadiisa iyo dadkii la soo shaqeeyay ay soo gaarsiiyeen ay daacad oga tahay inay ku wareejiyaan maamulkan cusub iyo madaxweynaha cusub Cabdi Qamaasan tahay Maria طبعا وداوني سات فيلا يا خطبتي مدحونا الشيخ شريف شيخ احمد يو قابك وهل لي يسيدا وهم بلي مدحوناها عصب مركا اد اسكو سو اوروس خطبتي مدحوناها يو قابك ودعدي دور شد وداوني سات طبعا ما حكو جيدا ان عبد الله ادوكو قري او لمبرده هي كو سا او تيرني مركا ما حكا غا بخاي سيده او اريرتا ادوكو ان حق او دعاي يا قابك او خطبتي مدحونا خطبتي سومالي دو وحي غاده وحا ليدا كروس رودز crossroads soo macneedu yahay wada isgoys ah taas oo ama ay kaga tashanayso masiirkeed iyo aayaheed haday wadada saxda qaado hadii kalena ay ku sii socondo inta wadadii halaag iyo burburka oo heer aanu inaan maxamiyad gali gaarno ama caalamku inaga quusto ama inaga nafteenu aanu hopeless ka noqono aanu gaarnay laakiin ilaahay baa naga badbaadiyey oo raxmadii ee baa inagu dhacday diiniyan ta kale waxaad aragtaa khudbadii ee khudbadii madaxweyne Shariif in ay ku dheehnayd war xeegadaynu taabanno hadaynu Soomaaliya sax waxyaabo soo qabtay ma qabashadiisa kaliya Soomaaliya xeegadaynu taabanno anigu waxaan diyaar u ahay saacadda la joogo in waxaynaa aad buu maanta saacadii sheekh oo Northampton ka soo hadlaysa ayaa ku jirta khadka waan jeclahay bal haweenka Soomaaliya dabcan caawa aad u faraxsan yihiin waxaan filayaa rag inay laftooda ka farxad badan ee saacadii sheekh ku soo dhaw TV qaranka Soomaaliyeed salaam alaykum dhamaantiin waad salaamay wa alaykum salaam aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin fursadan aan siiseen caawa marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqoono hambalyeeyo madaxweynihii la doortay madaxweynaha ku cusub Soomaaliya Sheikh Xasan Sheikh Maxamuud iyo golaha baarlamaanka sida sharafta leh maanta u doorteen taariikhda baalada habeeyay ka gashay waxaan kale u mahadnaqayaa Sheikh Shariif intii uu soo daadihiyey iyo sida sharafta leh uu u gudbiyey waxa uu ciidno ee Soomaaliya waxa lagu yaqaan waa isheystaan iyo waxa noo galay negative stereotype waxa la noo dhacay sharaf ay ku dhamaatay
سنوات بحان ربي إن أن سؤال إذا كان إذا ويدي دك سوماليا الملك سيجوي داون عين ويدي سؤال يو يقلن با وحا ما عرفتي نصيب النقضيين دفتو استاقين دوري لغاتهم قصود ومشرحينه ما عرفتي وعابون ندك وحو قبتان حدنا ما عرفتي كان قصحي استنيس وين بروفيشن halo waan gartay saacadiyo aan aad ba u maasantahay ee hambalyada aad soo jeedinaysay iyo kale ee dabcan barnaamijku aad gaba gabo u ah Cabdullaahi Xuseen Maariya adaa u tii raallo waxa ka dhaxgalay gaba dhaxan dhimale waa iska dhacda mararka qaar waa qofkaas priority leh mobile ku jira taleefanka waxaanu maraynay Soomaalida crossroads ama Sheikh Sharif Qudays inuu yiri saacada laga bilaabo madaxweyne waxa aan diyaar u ahay in ciidamadu ay amarka ka qaataan xasan sheekh مدح بروفيسور حسن شيخ محمود أو مركا مدحوينه إلى دورتي elected president وين مركا لما دارين قولي مركو شيخ شريف سيد اللي هي واحد مودا إن أيس صوت رئيسه وحاجة ده لا تابت حاجة تاب شو عن كوا ذا سلك على جاره أما جونت هالك ليدا مركا قف كجونت تابتنا سوماليو إدل أما مدحوينه هالنقطة أما شخص أني هذا كلا أما كان ودن كي جوي ميت كم غمبا ورنبات يا أمان يا كلا دنبين يا دولة يا قرني مدي يا شرفتي يا كرامتي قفك الصومالي قها علنك يا باسبورك جوازك الصومالي قولها هالصور نقطة إن أي تاجن تهي هدي تالو وين أو حي ما نيسا إن إن أقول هذا وحلي ده أفكار قلاد نبات جور أما في الصومالي كان نبات جور وين إن عالم كدوش يسكتر ترنو سيدا درت محمد حوينو مجي شرف يا كرام يا عز سيدي لوغا ادكادي انو كو قنعسنا مدهش كبخيده انو اسغو هبيه ان كاستو يركفتن ويركو يودي وان سلامي بارلمانك لكن انت انا عدن وسكتين مركا اكو رجع على دقه ما هي كلت هذه سؤال شكو دي ما دام مدحينو انت عدي سو سلامي بارلمانك يعني هرت ود بعد سنتي وحان ليه كرار انت سو ما دام مدحينو وقت دير سو هاد ليه حدنا ددكنا اي دالناين وأرين وقعان صدق إنه ده كا وكذا قصليه وإما هني ما أردت إنه كوي أنا عضين وعلاط وقبع أي واحد هيدا أرين وما أردت ليه كروا أرين كفتن ما كدينا عبضا لجأجو وتهاي نداو ذا لأنه قيبيه دم برنامج كأنه كجر وقت كأنه هي أوجي وحنجع الله هي هباق إن ندور سؤال دو فيديو هباق ما دام أدو هلا بورت هاي هسا أدو لفتيد هدنا أت قاتي إن هسا هقولنا عبضن كود أيهم كوا والدنيا oo ku saabsan waxqabadka dalkii iyo dadkii iyo sidii ay uga bixilayeen dibka jira ma dareen caynka ayaa kugu dhaliyay inay fankaagu oo halabuurkaagu u bato dhinaca wadaniga waxa aad aad ama santar waxay ugu dhaliyay waxa weey maadaama dhinacyo badan aan ma aragtay aad iyo aad anagu leedano in on rabno maadaama in sida hadda aan la socoto wadankeena mata in aad iyo aad buu يعني اللي بعته بدنا نوصل مري حق فنك آدي آدم مارت وحنارك إن مارت وح أو دت أو مار إن مارت ودن كي يدرجين تولي اللي بعته دي وحيك السوون تا هدي أنا كأنا هرسين أن وحي أنا أشتاجن ده طبعا وحي وح مهجاجة يمجر تمرك وان كوكس بنادا إن هوشان أن أن بنعك الجلو مرك كلا ده سلام بدنا دارك درتي ده يا وحي كوكو خصبتي إن ترى ده برمش أنا كل اللي دناه أنت كران كأكقيب قال كقيب قال ده وتهي إن طبعا محمد يا إن هدولي أتسي ودي دون تدي أديك يا صاحب هذا ده إن وعي جلين تدك أدو هيسين إن يرجع عشا أو كلا سو قيب قاتي كان هان ما دام أذن كلا جاهن كحنا أتين يجود هان صعب تدي تاجر يا شاذ فرصة ده لو كفى إذا سنة يرجع عشا إن هدو مهد علي صار فرصتا أنا نيجو آدي آدو قصة وقف هذه السنة وح آدي آدي قعوين جستي حاجة لأن كموزي كذا محمد كرامة أنا ما هذا علينا يا تذا هي سها سبورتيا أولمبي كذا هست دور الشو هي سبضا وحن سيدو كلتو أنا ما هذا علينا يا وهذا هستان عاو عن تي في القصة عري قعوين كجستو حوي شمس بشير يدها وقرن sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Cabdirashid Asbro asagana sidoo kale aan marna aan ka maqneen meesha taasan madan dabcan inta kale tan si guday aad u mahadcelinaysaa maadaama waqtigu uu yar yahay oo isoo aad ka gaari karin ummada Soomaaliyeedna dabcan waxaan jecelahay inay kula qaybsanayaan farxadda iyo sida ay tahay balse taasan sidoo kale to oo caawo la saar waxa muusikadan asagana gacan weyn ka geystay Mustafa Karam
aan waa tahay anagoona dhamaanteen waxaan leenahay hadii taageerayaashaadu bakaalinta aad bulshada u haysiin halkeena ka sii wada aan waa tahay daawadayaal anagoo qaybihii dambe ee barnaamijkeena ku jirna ayaan markana waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo boocame oo barnaamijka qayb ka isaguna waa tahay dabcan barnaamijka qaybaha dambe soo sii doonaa balse ugu dambeyntii waxaan jeclahay cabdullaahi xuseen maariya inaan siiyo aan cabdullaahi ugu dambeyntii bulshooyinka soomaaliyeed dabcan waad u jeeday marka hambalyada iyo salaamaha iyo waxa ay mataqaanaa ay sida ay dhammaanta shucuurtooda u kacsan tahay maxaa keena u malaynaysa inay dadku ilaa saa u farxaan oo shucuurtooda u kacdo waxaa la yidhi waabaa baryo bilicsan aroriyo baxsan maalinta qoran waa hee soomaaliyeed ba ahay taa macneheeda waxaad ka arkaysaa waxaa inoo iftiimay iftiin idilahaan waddankii inaan ku noqonno oo aynu aayaha waddankeenni ka talino ilmaheenna qurbaha ku dhashay iyo keenna afrika ama waddankii ku dhibaataysanba aynu waxtarno marka waxay iila eg tahay aniga oo ra'yi ahaan marka falanqaynta ka qayb qaadanaya iila muuqataa in uu inoo baryay waa cusub iyo sanad cusub iyo taariikh cusub sidii waxaan ku mataali karaay oo kale marka yacni ummadii ay xorriyadda qaadatay oo kale anigu waxay iila mid tahay innagoo sanadkii 1960 mar labaad innagoo xorriyaddeenna xorriyaddu maa inaynu gumaysi ka qaadanay laakiin dagaalkii sokeeye baabi iyo jahligii burburkii gaajadii iyo ku meel gaarnimadii ayaan xorriyad ka qaadanay oo aynu ka xorowno waa ra'yiga anigu cabdillahana qabo waxaanse idinka codsan lahaa codsi aan idin jeedinayo anigu taariikhdan aan caawo soo waan qalbac qalbaceeyey qalbac qalbac waxa la yidhaha adaad garanaysaan maahan waxaan soo diyaariyey hadii waxaad ka cudur daaranaysaa haddii ay wax ka qaldan yihiin inaan dadweynaha soomaaliyeed iyo professor xasan sheekh maxamuud haddii uu maqlayo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya baan idhaahdo waxaan ka bixinayaa cudurdaar inaysan ahayn taariikhdii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo soomaaliya oo tifatiran laakiinse aniga iyo maxamuud maxamed xasan boocam iyo cali maxamuud xaaji cali deeq iyo maamulka tv ga qaranka ee magaalada london studiyiisu aanu idin ballanqaadi doono dadweynahana daawanaya meel kastoo aad dunida joogtaan inaanu taariikhdii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo qaranka oo tifatiran aanu si buuxda idilahaan idinku soo gudbin aad bumaadsan tahay daawadayaal barnaamijka dabcan barnaamijku aad buu u tiro badan yahay waxaad dib ka daawan doontaan madaxda t v ga qaabka usoo samaysa waxyaabahaasoo dhan se waxaan jeclahay bal inaan mar kale idinku celiyo heestii awaanadu ay samaysay eenugu talagalay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya haddaba kusoo dhawaada heestii maanta markii dulkeena maanta
Thank you.
ليه.